iraadada soole Itoobiya ha nooga baxdo dhulkayaga dadkaygu degan yihiin kala kashaan Itoobiya 13kii ilaa 19kii August 1940 niman Eritrean ah oo Talyaani uu xukumi jiray iyo Italian Somalia wada socda ayaa waxa duulaan ka soo qaadeen protectorate Somaliland protectorate July 1941kiina Somaliland kama koolistiya ciidamada Somaliland ee Ingiriiska toobaray Somaliland kama kool baa la oran jiray waxay joogeen Galkaayo waxa had u noqday Somali Italian iyo Somali Somaliland Galkaayo jeetayni waxa noqon sa Somaliland 1950 markii qaramada midoobay Somaliya la hoos geeyay ay had kan dambe Ingiriisku uu majeerteen iyo uga soo kacay siduu uga soo kacay majeerteen iyo dulbahanta isku raaceen oo majeerteen Soomaaliya noqdo naag majeerteen xadka Soomaaliland wax dhinac soo dhaafsan lagu ma qabin dulbahantana inuu Soomaaliland noqdo maamulka ogaadeen iyo dejiga madaxweynaha from madaxweynaha ilaa iyo kaw hoose cid wadan ka bixi kara ma jiro waad aragteen banu maleenaya berberiyaha geysa wadada u dhaxaysa taala ku taala cumar ku joog ku qoran tahay bedelen 360 degree saacadda halka kale u wareegtay maxaa isbedelay waad ka warqa qabtaan banu maleenaya Soomaaliland gudaheega NIA xalay toona 18 gaadhi baa lahayaaban ayaan idin yidhi caawa 30 gaadhi marayaan iyo dhowr 20 nin oo reer walbale oo cid walbale oo dadkii daawada iyo rasaasta u geynayay huwanta albaabkaasi wuu xidhmay shaqadaasi dawladda ay u qabsantay Soomaaliland gudaheega ishaysiga ka jira waxa ugu badan waxa ugu xumaa dagaaladii beelaha reer Soomaaliland dhexdeeda dhexmaray kuwaasina way soo wada xidhmeen reer afween tignikadii reeruhu ay kala haysteen ay isku hor fadhiyeen ciidankii qaranka lagu wareejiyay iyagii ciidankoodii iyo tignikadoodii nifan xalay dhaba la wareegay albaabkaasi uu xidhmay ishaysiga kale ee reer Soomaaliland ka dhaxay muranka kale ka dhaxay waa meelo yar oo sokay dadka kurigaas loo horfadhiyay mar haday maanta furunta wada aadeen arrinkaas uu naga soo xidhmay arrintaas taada Soomaaliland dhexdeeda laga karkarinayo idin sheegay siyaasadu marna waa mar ideology la soo karkarinayo marna waa mar la fulinayo Soomaaliland dhexdeeda waxa laga karkarinayaa xadka waxaanu naqaaday Soomaaliland inuu tukarraq ahaa Soomaa sharciyan iyo wacyi ahaanba hadda jira hadkii Soomaaliland oo Galkaayo ah Soomaaliland dhexdeeda waxa laga karkarinayaa qolada dulbahanta hoosta fadhida hoonta ha maqlaan hadkii ugu horreeyay waxa uu yoocada yani maybe yoocada waxa had noo noqonaya anagii Soomaaliya Galkaayo maamulka ma jeerteen iyo la oran jiray sida yar felaas aanu maamulka Soomaaliland ba maamulaysa ama ha ogolaadaan ama diida haday diidaan way ka wada guuri raasaanadu kaliya laga guuri maayo korowga laga guuri boosaasa laga guuri inta ogolna way ku hoos noolaan sharciyadeedan idin sheegaya waxaa jirtay waniyo isku eeka 13kii ilaa 19kii August 1940 niman Eritrean ah oo Talyaani uu xukumi jiray iyo Italian Somalia wada socda ayaa waxa duulaan ka soo qaadeen protectorate Somaliland protectorate waxay yimaadeen berberaagteeda ciidamadii Commonwealth-ka Soomaaliya Ingiriiska ahaa iyo kuwii Camel Corps-ka Soomaalilandka ahaa ee Isaaq oo badna ama Isaaq Soocaba ahaa wada aragteen banu maleenaya berberiyaha geysa wadada u dhaxaysa taala ku taala cumar ku joog ku qoran tahay cumar ku joogkaas waa halka taalada laga dhisay buur yar oo dusheeda ah waxa ku wada dhintay cumar ku joog iyo nin Ingiriis ah ayaa dhufay iskaliya ku wada dhintay halkaasay soo gaadheen koob iyo 40kii ay soo gaadheen yaa soo gaadhay huwan baa soo gaadhay wada socday oo Eritrean oo Talyaani hayse uu wada furkacay iyo Soomaali Italian 1940 waa la jabiyay waxa had u noqday Soomaali Italian iyo Soomaali Somaliland Galkaayo marka waxa la karkarinaya inagu waxaanu ka sheekeynaynaa markii hore laasaano meen qabsanaa aynu qabsanayo cada aynu tagno ilaa garowey habiyi iyo maymay xamar ha iyagu isku dhiidhiibaan qoladan ay noqotay Hargeysa hoos imanaya 14kii July bal amarka Ilaahay waxay soo galeen Soomaaliland 19kii August oo imaadeen buuraleyda Golis July 1941kiina Soomaaliland kama koolistiya ciidamadii Soomaaliland ee Ingiriiska toobaray Soomaaliland kama kool baa la oran jiray waxay joogeen
galkaayo nimanka talyaaniga ay ku gantay eritreyaanka iyo soomaalida nin Carlo De Simone loo dhin jiray baa wada jiray talyaaniga waa la dilay marka arintaas la karkarinaya mujeegteen iyo waxa noqon sa Soomaaliland 1950 markii qaramada midoobay Soomaaliya la hoosgeeyay ayaa xadkan dambe ingiriisku uu mujeerteen iyo uga soo kacay siduu uga soo kacay mujeerteen iyo dulbahanta isku raacay inuu mujeerteen Soomaaliya noqdo naag mujeerteen xadka Soomaaliland wax dhinac soo dhaafsan lagu ma qabin dulbahantana inuu Soomaaliland noqdo garaadadan waa lana in meesha jooga aabiyaashood ayaa xadka halka mariyay naag dulbahantii Soomaaliya ma noqono dhinac ma raacin xadkii dhinacaas laga wada mariyay mujeerteenkiina Soomaaliya wada raaco dhinac xadka Soomaaliland naag mujeerteen lagu ma qabin ingiriisku wuu ogolaaday talyaarigana wuu ogolaaday qarmada midoobay wuu ogolaatay halka siyaasa xadkan loo jeexay haddii hadaba sifadii waagii hore sifo lamid maanta hubanta la timid oo eritreyaankii iyo ay wada socdaan soomaali italiano iyo wixii waaga ay hoosta ku bateen oo ay soo galeen halkii unbay tagaysaa qolada hugan ay hoosta fadhidaan intaa u sheegaya inta labaad xaaladii hugantu way isbedeshay waa qodobka labaad oo deetana ka daadig midiga qoraa waxaad arki doontaan 48 saacadood soo socota garaadada soo leh Itoobiya ha nooga baxdo dhulkayaga dadka ay ku degan yihiin kala kashaan Itoobiya wacyigii baa isbedelay innagu bay markii hore duulaan nagu ahaayeen Itoobiya way qoraayeen laakiin wacyigii baa isbedelay waxaad arki doontaan maalmaha soo socda kalka dhexdiisa hawlo badan baa ka jiray nimanka jabkoogii waxa uu wadnaa dhulka daaroosku ka degan kala kashaan iyagoo qada dhaawac nimankii dhaawac ahaa xalay iyo maanta waxay noqdeen wax la qabtay oo la xiray wax buuraha iyagoo dhaawac oo qalan wada yaacaya oo farxada niman argagixisa oo kusoo dagaalamay Soomaaliland oo dhaawaca ayaa miyiyada kalilka shaan Itoobiya wada warnaa oo wada hurday maanta iyo xalay toole wax la qabtay oo gaal shiray ku jira iyo wax buuraha kaymaha yaacaya ayay isugu jiraan waxa ogeydeen bilowgii hore in jigjiga iyo kalilku ka shaqayn jiray in rasaasta la geeyo halka gaadiidkii kalilka la geeyo iyagoo taarikadii xitaa aqli xumadooda qaar taarikadii ku taala ayaa kasoo dagaal galay meesha ninka meesha haysta agjar la yidhaahda isagoo maalin dhaweey toole wiigii hore adisababa ka dhoofayo kiniya tagaya ayaa la soo celiyay waa house arrest wax ku dhexiran jigjiga dhexdeed dhinacna ugama bixi karo haddaad iminka miidiyaha yara gashaan aad youtubeka gashaan waxaad arkaysaa nin wasiir federaal oo leh shaqaalaha kililadu kama bixi karaan xuduudka xadadka kama tallaabi karaan waxay u jeedeen dadka maamulka ogaadeen iyo jigjiga madaxweynaha from madaxweynaha ilaa iyo kaba hooseeya cid wadan ka bixi karaa ma jiro maxaa waxa loo sameynaya waa isku wada mid waxaa jira nin garaad ahaayo lagu xidhay jigjiga oo harar la keenay ninkii garaadka ahaa waxa damiintay nin kaloo garaad oo jid waaqa kiiba awal soo xiray waxa la doonayaa ina garaad soo fee ina garaad soo fee ayaa laga doonayaa waxa u maqan garaad ina garaad wiilwaan iyo agjar hadii keen waayaan garaadadu waa shirayaan berri toola ma habeen dambe waxaan maqli doonaa nooga baxa ogaadeen iyo dhulka harti dego ee kala gashana marka oromada iyo iyagana aan isku daawan arrin kale ayaa jirta maamulkan ay sameysteen qolada reer lascaanood maalintii waxaa martigay qaramada midoobay qolada afasiyoona degan buu tagay waxa lagu dhimay xabiis maxaad haysaa 270 buu 270 nadde inay nool yihiin iyo inay dhinteen warka muu hayno reero ayaa maxabiistii loo qayqaybiyay markuu soo noqday reer walba uu yiraahdo maxabiistii soo tiriyay buu dhawliga doonayay wixii ka dhintay ka dileen ay laayeen dacwada midoobay laayeen ayaa loo sheego in tootarkii isku geystay intii uu soo sheego xamarka soo sheego qaramada gudaha soo sheegayna way noqon waayeen marka waxa loo baahan yahay in la buuxiyo tiradii waa sababtay u soo qaadeen dagaalkan dambe ee ay u qabanayeen dadkii masaakiinta ahaa maaragtay ama geel la socday ama ay maalmihii dhaweyd maxaabiista u qabsadeen waxay doonayeen tiradii inay buuxiyaan waa sababtay dagaalka u soo qaadeen dadkii tuuladii ay gubeen dad bay doonayeen inay ka qabsadaan deetana liiska ay ku buuxiyaan tiina malaha waa u suurtagal weyday madaxa iskula jiraan naagtii qaramada midoobay wakiilka uga ahayd bagar uga timid ninkana walaal soo hadlay waxa uu maxaabiista balagaaga fadhiya soo diyaar garay Soomaaliland waxa naagtii wax statement bay qaybisay Soomaaliland waxa la leeyahay maxaabiista diyaarso
أدخل لك أغفر ديابا لي مدد مالي مغلا مصرحينا دير هاي موتك كبير تشير هاي نوردو مي هذا الكي مركا دي بروبهم هلابادة هايستا قلده هو انتو بروبهم كواتوا أرنكا يتوبيا ومركليا لنا حكالي سكور هوي أرنكا لابادة وحاوية يجي قرامة دي مديو بي maamulka ila dhisay ee leeyahay ma waan wadiina qoonsanahay tii waajibaadkii waxba laga doonayo haduu waayo isaga argixii haduu wixii laga waayo iyaga argixisa mas'uuliyad bay soo qaadeen may milishiyadkooga iska deystaan waxay gowracin cidna uma raadeen maamul bay sameysteen ha maxabistii aad sheegtay ee haysay 270 xubinnii ha waa lagaaga fadhiya deeqaar dulbahantaha imika inta qaqabtu xabsiga galiyo hanagu qoraanaga oo ha ku buuxiyo ina garaad kala ma hayaan aan taasina waa taa guruu wax ay tola timid dadkii baa la rabaa in la imanayo buu ogaa garaadadii buu hadlo u soo diray maxabiistii baa la doonayay qoladii qoladii habar jaal odayaashii habar jaal way la hadleen boqol nuur madaw waxa ka sheekeynayay labadii nin ee dadkii qabateen keenay sii daaya haddii nabad doonaysan baa lagu wadi ma sii daynayaan qaramadii madoobay iyo habar jaalo ta qaramadii madoobay inay buuxiyaan ayay go'aan ku gaadheen wakii wakii garaadada diidayay in dadka la soo siitaayo nabadgelyadooda iyo dantoodii inay buu hadla ka qaxaan waxa uga fiicnaa inay soo siitaayaan dadkan laakiin waxa islaadaan maamulkiinan oo wargixisa la yiraahdo oo qaramada wargixisa tiraahdo albaab xun baa idan kaga soo furbiye labada habar jaalada saysaane ee maxabiista halka geliyay marka culayska labaadna waa ku soo kordhay